بسم الله الرحمن الرحيم. صاحبي الأرض بدي سلامية شمعي وناكسن انت نسكو اختي لنا هاي نحر وانا انجر دول استاغ كورسات وحي تهاي قابك وشاقين نسو يوحك سكو سابس اوكي انت نيوا انستراكشن وحي عليها كو سابس يسن وحي عاد مهم اماها واسكي بودنا با اكسبيرنسي غي غوري وحي عليها انسوغا نقولها inaan nin khaaskiisa u shaqaysta ahay inaan full time trader ahay inaan back testing strategy aan leeyahay ku sameeyo inaan macal xisaabadii fees hadda ka hor aan ahaa okay inta marka laga yimaado maxaa mesh ku haysa mesh waxaan ku haynaa qofku kolka uu koorsadeeda dhigto wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo waxyaalahan wuxuu awood u yeelanayaa inuu suuqan falanqaysto kolka meesha uu udiro u aado cilmi ahaan wuxuu awood yeelanayaa inuu haddii eeb ka dhigo uu kaandalkan intii aanu furmin waxaan kaandal baa la shumac baa lahaa intii aanu kani furmin uu u birdhigta gareeyo inuu kaandalkani halka ka tegayo ilaa this area uu taabanayo wuxuu awood yeelanayaa kadib mar hadduu birdhigta gareeyo kaandalkaasi marka uu samaysmayo halkan ka furmayo inuu buy dhaho oo inta oo kaga qaato 39 bib ilaa 40 bib. 40 bib oo kale marka aad ku dhibsatid lod hal oo kale $10,000 waa waxyaalaha u yaroo fundingka ah ka baqin waa hasdiin $10,000 ma adiga haya war $10,000 baa lagu dhiibiya cilmi kaliya baro adigu dad baa kuu dhiibiya kuula diyaara halkaasoo kale $390 baad ka helaysaa marka aad lod hal ku qaadatid anagu waa dadka waxa u yar aanu kula talino inaan lacagtooda riski garayn oo meesha gelin oo aanu kula talinaa tusaale ahaan hadda suuqan anigu waxaan ka sugayaa inuu this area wikiskan dushiisa uu soo aado si uu clean candle-ka laftiga u buuxiyo marka it doesn't matter xataa haduu terrorkaasi idhaafo dhib male oo waxbaan rabaa inaan dhalinyarta tuso waxyaalahaas oo dhan buu awood yeelanayaa wuxuu awood yeelanayaa inuu suuqan bridit yareeyo hadda candle-ka halka maraya ma soo noqon doono area-deenu kusoo noqon doona mise sii socon doono haddii aan si gaara u tago meesha la dhaho koorsada oo aan ma garanaysaa webka dul istaago dadka dhalinyarta ama cid kasta webka ayaan siinayay oo iri soo booqo marka waxba hagarlaawe academy.com kolka qortid waxaa kuusoo baxaya wax kasta koorsadu ay ka kooban tahay everything sidanaa kuusoo baxaysa webku waa kaa websiteku waa kaas okay hagarlaawe academy hoyga milyaneerada mustaqbalka si aad u aragto isbeddel waa inaad isbeddel samaysa adigoo meesha taagan isbeddel ma arkaysid sababtaa noo dooranaysid gurigaaga wax ku baro test baan kaa qaadanaa real discussion baa la gelaysaa strong community dhalinyar ama arday badan oo waxaan xirfad layaala la xiriirsaa expert tutor dad waxaa experience laba tutorial ku siinaya online tutorial weeye focus fiidiga yar waa daawanaysaa hadda bilow hadda noloshaada beddel waxyaalaha nagu saabsiisan about us about mishinka wax kasta halkaas adigu xogta kasoo eegaysa marka meesha aan rabo inaad tagtid waxa weeye halkan koras marka dul saartid forex baa kuusoo baxay okay fiidiyogu 6 daqiiqo maraya ma rabo inuu dheeraado waa kan luuqadda shumacyada suuqa sarifka lacagaha qala luuqadda marka waxaa kuusoo baxaya halkaa waa lacagtii $190 awal ku bilownay laakiin $190 baan iminka ka dhignay waad ka soconaysaa oo waxaa tegaysaa waa akhrinaysaa waxaan waa soomaali baan kugu qornay habka looga doodayo waxyaalahaas marka halkan casharadii ka bilaabanayaan topiciska meesha aan ku dhigano waa kuwan qofku waa inuu horta marka hore si fiican u fahamsan yahay calaamadaha basiciska baan ku qoray markii hore oo waxaan ugu talagalay dadka advancedka laakiin hadda koorsada baan basicga ku darayna waxba ha ka walwalin ficilada aasaasiga annaga ku barayna fahamka aaga u dhexeeya higher time frameka iyo lower time frameka baranaysaa sida loo raadsado diidmada rejection iyo sida loo garto continuationka iyagana garar badaranaysaa waa maxay continuation waa maxay rejection baad eegaysaa dhammaan waa candles maaha inagu structure dadka ugu qaadimayno waxba aaga in la buuxinayo iyo in laga reject garaynayo iyada sida loo garanayaa rangiga range fill waa maxay fake out waa maxay continuation waa maxay sida loo akhristo shumacyada 4-hour 30-minute trade haddana looga qaato sida looga ganacsado ama loogu saleeyo aragtida shumacyada daily candles-ka iyo intriga looga qaato lower time frame-ka haddana waa kan shumacyadii baa hadana kusoo socda waa maxay shumac candle waa maxay maxaa loola jeedaa hard ama weak waa maxay weak fill waa maxay weega goormaa la buuxiyaa ama weega goormuu rejection yahay tusaale ahaan candle baa halka ka samaysmay
kernel kaasi uu soo rajagti garay wig dheer buu samaystay. Wiggan marka ma la buuxin doonaa oo kernel ma buuxin doonaa mise waa laga rajagti garayn doonaa? We don't know. Marka sidee ku garanayna? Waxaas oo dhan waa cilmi u baahan inuu qofku barto. Market timing-ka iyadana baranna oo intaas oo dhan ku sii hoos jirto, waxyaalaha khasaaraha la xiriira iyo qaabka la isaga maamulo, lacagta hal mar baa bixinaysa, fiigani wax ganacsi iyo wax dhimida iyadu male, and so on. Koorsada horta outline-keedu waa intaas. Iyadana outline yaroo kale oo qofku intaas ku yaraato baa halka ugu diyaariyey. Inta beginner-ka ah oo dadka beginner-ka forex weligood maqlin ama aan ka ganacsan baan ugu soo darnay bib iyo lot iyo waxyaalaha inay iyaguna fahmaan oo ay dhigtaan. Marka inta xoogga aan saarana waa technical analysis-ka oo ah language of candlestick oo 3 chapter ka koobnaanaysa. Marka fundamental analysis-ka iyaduna meesha ku jirtaa, mental analysis baa iyaduna joogto oo khasab ah oo discipline-ka iyo trading plan-ka oo casharada intooda dambe ama ilaa 3 bilood 2 bilood ku dhawaad lagu jiraya. Marka koorsadan waxaan ku soo afjari karnaa muddo kooban, laakiin dadku waxaan u qabanay sicil celis ah 3 bilood ilaa 4 bilood. 100 maalmood baan u qabanay. Hal mar baa lacagta bixinaysa one time payment, halka marka halka aad bixisid mar dambe waxba lagaama rabo. Wax kasta oo ku saabsan koorsadan intaas ayaan ku koobay oo kamooda gaari karayn. Hadda tusaale ahaan suuqani halkan u maraya. Haddii aan dhaho simply dadka aan forex hore u arag, hadda halka buy ka dhaho oo aan oo ilaa halka ay socdo 38 bib, SL kana aan halka keeno. Tusaale ahaan haddii uu suuqani day calaamadeeda dhex socdo inta buluuga ku jiro waa intuu faa'iido i hayo, haduu casaankan soo galo waa intuu khasaare i hayo. Marka waxa aanu barayno ayaa waxay tahay sidee loo ogaanayaa in suuqani halka uu aadayo kadibna lacag looga sameynayo. That's it. Marka aad waxa weeye qaadatidna haduu kugu soo noqdo waa probability. Trading is probability. Trading-ka gabigiisu waa probability. Probability-gan waxaa la waaqacaa ee dhacda ku dhici karto. Marka haddii trade-ku high chance ku yahay qaado, haduu kugu soo noqdana iska manage gare. Risk management virtual class oo aad u dheer aadna muhiim aba iyadana leenahay oo meesha ku jirto arday casharada kamida. Marka intaasan kusoo gabagabeynaya dhalinyaro, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimce wanaagsan, hala shaqaysto ayaan idin leeyahay. Wixii intaa marka sii dheer oo faahfaahin ah haddii eeba ka dhigo waxa weeye WhatsApp-ka iyo aad iigu reebaysaa. Inta ka horeysana aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.